madaxweynaha dowladda koonfur galbeed, xildhibaanada iyo senatarada qaranka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda koonfur galbeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda fadhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudana madaxweyne, adiga iyo dowladda galmudug iyo shacabweynaha reer koonfur galbeed, waxaan leenahay marka hore Ramadaan Kariim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kaga mahadcelineynaa soo dhaweynta qiimaha badan, aadka u diiran walaalnimada iyo kalsoonida gaarka ahi ay ku jirto ka muuqato. Waa ku nimid, waa ku soo talagalnay, waana ku soconnay. Aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad ku mahadcelineynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda koonfur galbeed iyo shacabka, shacabweynaha koonfur galbeedba, ujeeddada safarkeennu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qeyb qaadano, ka qeyb galno tabashadii koonfur galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada amaray. Waxaan rabnaa marka hore wax walba waxay la eg yihiinba oo madaxweyne reer koonfur galbeed ay tabteen inaan dhiraano reer koonfur galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxdaha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinayaa insha allah, xalkeedaan u socna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda koonfur galbeed iyo shacabka reer koonfur galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Annaga daana reer galmudug, sida madaxweyne Cabdicasiis uu xusay, wax gaaraa naga dhexeeya reer koonfur galbeed, dad walaal ah, deegaan iyo dad iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo gaar ka dhexaysaana. Runtii madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ka soo qaatay doorashooyinka dalka muddadii jiitanka uu ku jiray. Xalka loo raadinayay doorashooyinka dalka, maalin ama waqti ka mid ah caqabad kuma una noqon Soomaalina waa ogta. Geed iyo gogol iyo goob uusan u tegeyna ma jirto xalka Soomaaliyeed madaxweyne Cabdicasiis iyo guud ahaan dowladda koonfur galbeed. Wuxuu ahaa saad ogtihiin annaga intaasoo goglood ayaan dhignay dana reer galmudug, madaxweyne Cabdicasiis iyo reer koonfur galbeed tiir dhexaad ay u ahaayeen. Isku jiidka maslaxada, iyagoo xitaa mararka qaar waxyaabo aan ku habooneyn ay kala soo gudboonaadeen dulqaadkeeda iyo samarkeeda iyo tanasulkeeda u lahaa. Maantana waan hubnaa waxaan wanaag iyo inay doorashadii si wanaagsan loogu dhacdo, Soomaalina aysan kala meesha hadda ay joogto waxba uga xumaan waxaan ahayn madaxweynaha iyo reer koonfur galbeed uma taagna. Saas darteed, haddii warar aan dadka qaarkiis ama aan dad ahayn iyagu cidna mas-uul markaas ka tarjumaya ay soo socdaan ama meelaha qaarkood laga maqlo, haddii wax Soomaali u dhahana maahan, wax reer koonfur galbeed qabtana maaha. Meesha aan joogno maantay heer waxaan joognaa gabagabo ay doorashadii tahay oo ay guul inay nagu dhamaatay tahay, ma jirto, ma jiro isteed laga soco karaa, ma jiro.
reer laga soo karaan ma jiro qof Soomaaliyeed laga soo karaan ma jiro doorasho wax la isku darsaday wada ogol lagu keenay tanisul iyo walaalnimo ku timid ba meeshaas wax ku yimaadeen si taas ayana ku soconaysaa insha Allah annaguna halkeedii iyo xuluusheedii baan idinkugu soconay si guud iyo Soomaalinimo waa noo qosaysaa si gaara iyo saaxiibtinimo iyo sida Soomaalidu isu taqaan waa noo qosaysaa waana ku guuleysanaynaa insha Allah mudan madaxweyne adiga iyo xildhibaanada labada gole dowladda federaalka ah iyo dowladda galmudug iyo shacabweynaha reer koonfur galbeed baan mahad ballaaran baan idin celinaynaa u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena